shiinaha oo ku mashquulsan dhismaha magaalada badda dhex taal ee sabaysa kadib markii uu soo dhammeeyey berrigii iyo cirkiiba magaalada sabayso oo qayb ka mid a ay badda gunteeda hoose ay ku taallo ayaa waxaa bas ahaan iyo tagsi ahaan aad u raacaysaa gujisyada badda hoostooda muquurta haddii aadan hore u maqlin magaalada badda hoosteeda shiinuhu uu ka dhisayo waxaa gaadiidka dadweynaha ka ah gujiska badda quusa oo sidii tagaasidii iyo basaskii hadba halka aad doontid ku geynaya waxaa la sheegayaa in boqolka sano ee soo socda adduunku uu u ekaan doono si ka duwan sida maanta uu yahay marka loo eego habka loo dhisanaya magaalooyinka meesha laga dhisayo iyo weliba sida loo dhisayo waa magaalo iska dhan oo leh dukaamadii waaweynaa ee shobing <muchos> mooliska guryihii deegaanka goobihii lagu qaxweynayay maqaaxiyo iyo weliba garoommo lagu ciyaaro hadda ogow kolka aad o o e ka dukaamaysanayso ma joogtid berrigii oo adiga oo aan is-ogayn ayaad waxaad dhex fadhidaa badda gunteeda hoose iyadoo ay ka sarreeyaan mawjadihii badda iyo weliba gaadiidkii badda ee halkaasi isaga kala gooshayey magaaladan oo lagu magacaaba islan city ee aan dadku arkayn wax berri ah una baahnayn ee dadku sida kalluunkii uu ugu hoos nool yahay badda waxay dhalisay walaac caalami ah dadka waxnaqdiya ayaa sheegaya hal arrin oo weyn waana in shilal ay ka dhici karaan haddii shil uu ka dhacanaya adag tahay in ugu badnaan dadka iyo hantida badda gunteeda hoose fadhiya ay badbaadaan magaaladan biyaha dul sabaynaysa ayaa in badan oo ka mid ah laga dhisay badda hoosteeda tiyo waddooyin waaweyn oo dadka iyo gaaduudkuwa ay maraan ay ku yaallaan badda hoosteeda imaaraadku inta uu kibir ka gaaray ayaa hadda ka hor waxa uu soo iibsaday gawaarida ugu qaalisan adduunka ee faraari iyo lambargini kadibna uu ka dhigtay fatuuradaha boolisku ay isticmaalaan iyadoo lagu qoray magaca boolis laakiin hadda jayna ayaa meel fadrhiiso iyo ykarso yili kaasi oo gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo tagaasida ka dhigtay gujisyada badda hoosteeda mara maadaama magaalada sabayse qayb ka mid ah ay ku taalla biyaha hoostooda ku darso jayna ayaa sidoo kale ku mashquulsan dhismaha jasiirad kaloo cusub oo gacan ku samays ah taasi oo ku dheeda magaalo iyo saldhigyo milateri laga unkayo dhismayaasha magaalada lagama yaqaano kadab jiir soo fadfadhiiya ama wax aleesha badda aan laga aqoon majayna ayaa sida noo gelaya oo maskaxdeenna ku ciyaaraya magaaladan jasiiradda dhex taal oo beesha caalamku walaac ay ka muujiyeen ayaa ah halka shiinuhu uu damacsan yahay in uu saanad milateri iyo hub uu dhigto si uu halkaasi dhulkiisa uga ilaashado waxaana la odhan karaa waa jasiirad dhinac tuuto ka xidhan dhinaca kalena horumar iyo dhaldhalaalka muuqdo baddan shiinuhu uu geeddiga u raray oo lagu magacaabo south china sa ayaa ka mid ah badaha adduunka ugu mashquulka badan muran ayaana ka jira lahaanshiyaha jasiiradaha qaarkood reer galbeedka iyo maraykanka raalli kama aha isballaarinta iyo degitaanka uu shiinuhu u degay biyaha dhexdooda laakiin yaa u joojinaya oo maamuli kara shiinahan adduunka jahwareerka ku riday balse waxaa ugu daran oo dhici kara in halkaasi dagaal uu ka qarxi karo maadaama baddan iyo weliba jasiiradaha qaarkood ay isku haystaan shiinaha jabaan iyo taywaan iyo weliba dalal kale qorshayaashan <chat> horumarineed e ee cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii shiinuhu u badda hoosteeda uu mariyey tunelka ugu dheer adduunka ee baabuurta ay marto iyadoo ay badda ay ka sarrayso jaina muddo haatan laga joogo laba sannadood waxa uu ka soo faraxashay dhabbaha ama jidka tunelka ah ee badda hoosteeda mara e adduunka ugu dheer dadka safarka ku ah waddadan ayaa ismoodaya ama isku malaynaya in ay ku dhex jiraan dhalada afka qaraad lagu yidhaahdo aquariam oo ah halka lagu koriyo kalluunka guryaha la dhigto ee lagu sharaxdo haddi xisaabta ku darsa oo gurigaagii ma joogtid oo bad hoosteed ayaad maraysaa waxaana hortaada ku ciyaaraya kalluunkii libaaxbadeedkii hambabaradii iyo noolayaashii kale ee badda oo ay dhala uun kaa xigto waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan bulkaas mediya ayaad nagala socotaan fadlan haddii aad ku cusub tahay beijka bulkaas mediya haylaawin in aad layke iyo follow aadna soo tidhaahdo haddiise aad tahay macmiil soo noqday sidoo kale ha ilaaweyn in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan halkaasina ay wax uga faa'idaan wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca komentiska aad ayaad u mahadsan tihiin rabbiga ha idinla jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu